kulanti wacan oo wanaagsan halkan waa nuxurka wararka kuu soo dhawaada ku biiraa oo ka mid noqda daawadayaasha ku xiran halkan si aad uga mid noqotaan warar falanqeyn iyo dhacdooyin aanu halkan ku baahino waxyaabaa daawad doontaan hadduu al wenaraalu ka noqdo waxa ka mid noqon doona farmaajo waa uu saxnaa markii uu isku dayey inuu dilo abdiraxmaan cabdishakuur warsame hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee ucid ee somalilan faysal cali waraabe oo hadal si weyn looga hadal hayo guud ahaan soomaaliya ka soo daawacay kuna weeraray cabdiraxmaan cabdishakuur warsaame waxaan soo gudbin doonnaa hadduu aal wenaraalu ka noqdo warbixin amuurtaasi ku saabsan aannu barnaamijkan kusoo gudbin doonno kuna falanqeyn doonno al-shabaab ku soo laabtay duleedka degmada mahadaay ganacsato saameyn kule soo laabashada ururkaasi waxaan soo gudbin doonnaa hadduu aal wenaraalu ka noqdo sidee ayay ganacsatadu kaalin uga qaateen dib uu soo laabashada ururkaasi ee mahadahay shabeellada dhexe waxaan soo gudbin doonaa warbixin aannu arrimahaasi ku rogrogi doonno hadduu alwenaraalu ka noqdo daawadayaasha sida tooska ah inugu xiranow xilli ciidamada danab ay burburiyeen saldhigyo ay lahaayeen ururkaasi al-shabaab qodobada iyo kuwo kale ayaa daawa doontaani soo dhawaada ku biira oo ka mid noqda daawadayaasha inugu xiran asiaadqeyb uga noqotaan wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka aynu baahino markale ulan wacano wanaagsan ayaannu hawadeedii kalenahaydaaadayahaddii aynu ku bilowno barnaamijkan faysal waraabe wuxuu sheegay farmaajo waa uu saxsanaa markii uu isku dayey inuu dilo abdiraxmaan cabdishakuur warsame hogaamiyaha aan inta badan <imitation> la gamban hadaladiisa ee ucid faysal cali waraabe ayaa sidaass ku qoray boggiisa twittrka aakaasiw ahaa midkii ugu badnaa ee sida weyn looga hadalhayo soomaaliya saacad ayanu soo tagnay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ucid ee somalilan faysal cali waraabe oo quraal soo saara ayaa u jawaabay xildhibaan cabdiraxmaan cabdishakuur warsaame oo shalay si weyn somalilan ugu dhaliilay dagaalka weli ka socda magaalada laascaanood ee xarunta gobolka socabdirmanabdishakuur aymlila kuigaboodfa gyataymagalaand waxaana uu tilmaamay in shacabka aan lagu qasbi karin wax aysan doonaynin sida uu hadalkuu dhigay somalilan waxaa ku dhacay gabboodfal magac dawladeed loogu geystay kadibna goon isutaag ayay xal u arkeen sidoo kale ayaa reerlaas caanood gabboodfal u geystay maamulka somalilan waxayna doonayaan midnimod soomaaliyeed haddii aan midnimoda soomaaliya lagu qasbi karin somalilan sidee laascaanood midnimo somalilan lagu qasbayaa ayuu yidhi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame iyadoo kalmadahaasi ay ku jireen qoraal dheer oo uu markaasi kaga hadlay abdiraxmaan goobodhowra si guud soomaaliya waxaa kaloo uu sii raaciyay qoraalkiisu laascaanood kuma eka ee bilihii kale ama beelihii kale way cabanayaan mudaxeleedka biixina waa dhammaaday isfaham la-aan ayaa isaga iyo mucaaridku ka dhex taagan ismadii xalka keeni jirayna ma leh dhankiisa faysal waraabe uu jawaabay cabdiraxmaan cabdishakuur warsaame adaladiisiio qoraal ahaa noosoo qaadhay bagka twitterka ayaa ku tilmaamay inuu yahay nacas weyn sida uu ku shaaciyay qoraal uu soo dhigay boggiisha twitter-ka sidoo kale wxa uu intaasi ku daray in madaxweynihii hore maxamed cabdilaahi farmaajo uu ku saxsanaa markii uu isku dayey inuu dilo cabdiraxmaan cabdishakuur warsaame ohorey loogu weeraray gurigiisa waa sida uu yidhi faysal cali waraabe farmaajo uu saxsanaa markii uu isku dayey inuu dilo abdiraxmaan cabdishakuur waa nacas weyn ayuu yidhi gudoomiye abdiramaan waa faysal cali waraabe guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee ucit ayaa ah inta badan nin aad u nuqdiya ah siyaasiyiinta kasoo jeeda koonfurta soomaaliya waxaanau marar badan weerarafka uu ku qaaday dowladda federaalka ee soomaaliya iyo siyaasiyiinta reer muqdisho si kastaba somalilan ayaa haatan wajahaysa xaalado adag oo isbiirsaday sida dagaalka laas aanood ka socda magaaladaasi laasaanood ee xarunta gobolkaasi sool iyo xiisada siyaasadeed ee ka dhalatay doorashooyinka oo ay weli isku hayaan mucaaridka iyo xukuumadda maamulkaasi kasta xaalaanotaa siatsinguxiaow warsame waxuusidoo kale fariintiisii uu ku weeraray siyaasiyiinta muqdisho sida duqa muqdisho xildhibaanada xukuumadda iyo sidoo kale goobo kale isaga oo markaasi siyaabo kala duwan uga hadlay xaaladaha dhabta ee ka jira soomaaliya sidoo kale beesha caalamka ayuu sidoo kale fariintiisaasi dhinac kaga weeraray waxaynay ahayd fariin uu si guud markaasi u soo diray ergeyga madaxweynaha soomaaliya oo aada u turxaan bixiyey xaaladda soomaaliya ay wajahayso dhibaatada haysata sida gu gaartay iyo xalka markaasi sidaa loo wajihi karayo isagoo hal fariin ama hal warbixin markaasi ku soo koobay baahyo badan oo a soomaaliya nacyo badan ka tabanayso shabaab waxa uu ku laabtay duleedka degmada mahadaa ee gobolkaasi shabeellaha dhexe go-aankii ganacsatada ayaana sabab uu ahaa xaalad baqdina ayaa lasoo sheegayaa inay soo diristay shacabka ku dhaqan degmada mahday ee gobolka shabeellaha dhexe kadib markii maleeshiyaad taabacsan ururkaasi al-shabaab lagu arkay deegaano hoos yimaado degmadaasi ururku waxay sheegayaan in kooxdaasi lagu arkay dulaedka degmadaasi gaar ahaan deegaanka ku tersan webiga shabeelle imaanshaha al-shabaab ayaa la wariyey inay jawaab u tahay kadib markii ganacsatada degmada mahday ay iska diideen dhaqaalihii ay maleeshiyadaasi siin jireen iyadoo loo hoggaansamayo awaamiirta ay dowladda federaalku ka soo saartay inaanay lala macaamili karin al-shabaab dhaqaalan aan la siin karin ayay ganacsato badan oo dalka ku sugan bilaabeen inay joojiyaan lacagihii baadda ahaa oo ay siin jireen kooxdaasi sidoo kale dab ugu soo laabashada markaasi mintidiinta ee deegaankaasi ama deegaanadaasi ayaa imaanaysa xilli ay istaageen howlgalladii ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay kooxdaasi kaga sifeynayeen dhulka howdka ah ee degmadaasi mahaday wariyaashu waxay noo sheegayaan in dadka reer mahaday ay xilligan ka baqdin qabaan in kooxda maleeshiyada ah ay soo weeraraan degmada inkasto ay degmadaasi ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa howlgalka midooda afrikee admis marka laga soo tago dagaalka tooska ay dowlada federaalka ee kula jirto kooxaha argagixisada ah dowladdu ayaa sidoo kale shabaabka kala dagaalamaysa dhanka dhaqaalaha iyo weliba xagga fikirka oo ay markaasi dowladdu usoo magacowday wasiir diine oo qaaf horay uga mid ahaa xubnaha ururkaasi sarsare sidoo kalena soo dhiraandhiriyey fikiradda ururkaasi mukhtaar robo aa o mansuure danab waxay sidoo kale burburiyeen fariismo ay lahaayeen al-shabaab wararka ka imaanaya gobolkaasi shabeellaha dhexe ayaa ku waramaya in maanta ciidamada sida gaarka u tababaran ee danab iyo kuwa dadka deegaanku ay howlgallo karan al-shabaab ay ka sameeyeen gobolkaasi shabeellaha dhexe howlgalkan oo ahaa kuwo gorshaysan ayaa waxay ciidamadan huwanta ah ay ku beegsadeen deegaan ay ku sugnaayeen xoogagaasi shabaab oo lagu magacaabo ceelcali godle ee dhanka waqooyi ka xiga deegaanka caanka ah ee ceelcali ee gobolka shabeellaha dhexesaraakiiladashayn ayaa shaaca ka qaaday inay burburiyeen saldhigyo ay kooxda ku lahayd halka kuwaasi oo ka soo abaabuli jirtay weeraro qorshaysan sidoo kale waxay saraakiisha danab ay intaasi ku sii dareen inay sii wadi doonaan howlgallada <muchos> isla markaana ujeedkuu yahay inay shabaabku ka xoreeyaan halkaasi geste kalema jiro waxadale oo ka soo baxay dhinaca al-shabaab oo ku aaddan howlgalkaasi ay guulaha ka sheegteen ciidamada danab iyo kuwa macawisleyda xaladda aya haatana mid aada u kacsan waxaana dhaqdhaqaaqiis ka soo horjeeda laga dareemayaa deegaano dhowr ah oo ka tirsan dowlad goboleedki hirshabeelle shabeellaha dhexe ayaa ka mid ah gobollada lagu jabay al-shabaab ama lagu jibiyey ururkaasi isla markaana inta badan laga saaray deegaanada gobolkaasi oo ay ku lahaayeen saldhiigyo waaweyn bariga hiiraan ayaa sidoo kale ka mid ah meelaha laga xoreeye kooxda halkaas oy isku fidiyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee macawisleda soomaaliya ayaa ku jirto marxalad dagaal waxaana la filayaa in haatan in wejiga labaad ee hawlgalka ka dhanka al-shabaab uu ka bilowdo koonfur galbeed iyo jubbaland oo la aaminsan yaha inay yihiin goobaha ururkaasi inta badan fariisimada waaweyn u ah ama markaasi uu ku sugan yahay sidayy markaasi leyihiin dadka iyagu arrimaha ammaanka aad ka u dhiraandhiriya si kasta oo ay xaaladda nogoto daawadayaasha sida tooska ah halkan noogu xiranow inta ayaa ku soo gabagabeennaa barnaamijkan madlan ku biir ka mid noqo oo la wadaag saaxiibadaada adigoo geyb toosana aragtidaada iyo waxa ay kula tahay noo dhaafaya daawade nabaadiin ayaan hawad idiin ka leenahay saaxib yaal daawadayaa